Welcome to my channel. Subscribe now and press the bell icon. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمه الله وبركاته اصحاب تقاليق يوتيوب شانل كيغا سبراغي فيسبوك بيج كيغا كخرنو وولكن عبد الله سلام محمد وهو ودي سمرني سلام ديرا سلام خالص تقاليق رنتي غوتين سلام ولارتينمو جعيل محبه كبخدو دمانتين كلغين اذنكين سياتو دنتين وحنا نكو سو وينايا يوتيوب شانل كيغا سبراغي اي فيسبوك بيج كيغا دمانتين كلغين اذنكين اصحاب انت عصب وحنا ديكو عصمنا ان يوتيوب شانل كيغا سبسكرايب كرا سو قناه بيرك فرتا فيسبوك بيج كيغا سولا كريسان ان سو فلو كريسان ان شاء الله وهدي لايمو سلاسي سلام الاصحاب وحنا ديكو عصنا يا ان فيديو اسكيغ الشير غريسان مركوري لا غريسان كومنت لي ريتان هذا هيسان واحد هذا اي هيسان وليبا وحتلاه ام تصاله ام حتى سؤال هذه قطان ان شاء الله وهدي له يدمو وحان اسكو داي دونا ان كان جوابو سؤالينا سبسكرايب ناو اند بريس ذا بيل ايكون never miss اتحبت غالي قاوكو سو دوادا شانل كيغا سمراي كحمه فرون ولاتني مو اسجعيلي محبه دمانتي كل جنيد لكن اصحابي وحن كعسنا الفيديو وان سي شير غريسان اصحاب تلسي ودتان وايو فيديو ددك سوماليات يا اصحابتا يا معناها محل هاي قفكه توصامين كلها بعد قباهين هاي وتحمل يا حدد بدل يباهين مانتا اصحابي ان شاء الله ديلاد ميدين موضوع هاو فيديو لحد في سام دايق وحبرشان وحكه لحد يدين محايو لكن ان شاء الله ديلاد محاربه ان نبدا وربحين كسابتنا رين ددك سوماليات خاصة دليل هذا الصوماليات أعد مباهين مانتا إن أنت صار منين أن كهذا نعاوى أن إلى وذاك وحيته هاي إن فوركس تريدين فوركس إن وحال ليس جابي فورن إكسشينج تريدين أوكي هرتو وحن مكك هذا دون إن شاء الله هذي لأن مسدي وش قيسا محاكو هاي جن عصتي الصوماليات إن نحن محل لا ينفست كريستي أما مالك شتي إن أيده مسدي وش قيسا بروسيس أها أوكي صالح يرحيان كوسا قبنا يا فوركس إكسشينج هرتو وصرف وصرف لكن وإنترناشنال عالمي ولسلو ذيقان وحياما أنا ما طلعي وحكمت مركز لقى الصومالي ده كده لقى فيريو إني ده تكلم هنا علشان كمرياش فرتي إن فرتي إنفستمنت تيجي عم مالكش يجا كسم يستي ده إني علشان ديوان قلنا إن العك هذا يمكن دينا لاين أنا جاي سوق إذا قلنا إن كدينا إن معناه محل هاي العك تي يمكن دينا لنا فإذا الله خبوخ يعني كسوسارنا تسوى خلط قفقة وحقو بضن اللي بعتها كياني وحواي إن قفقة وبلن قادو فإذا إنه بلن قادو فإذا فوركس تيجي تشيت بلن قادو متجرو صار وكله een macnaheedu waxa aan iri een forex exchange waxa waa lacag aad iska iibiso oo mid kale soo iibsato oo aad calaashan ka faa'iido sala kale lacag aad markay dhacsan tahay ama qiimaheedu hoos yahay ayaad calaashan soo iibsatay oo aad u soo qaadatay kadibna markay lacag qiimaheedu uu kacay ayaad iska sii iibisay kadibna faa'iido ayaad ka heshay sala ku siinaya dad sala ay wax fahmaan sala kale maanta waxa haysta 100 kun 100 kun waxa haysta oo kale sala 100 dollar hanu badinay 100 kun dollar maad kanay 100 dollar ayaad haysta suuq ayaad aaday suuq bakara sarfka ayaad aaday ama xigiis ayaad aaday maashad tabta aaday een kadibna waxa soo iibsatay shilin Soomaali oo hal milyan hayaad ku soo iibsatay halkii milyan ayaa meeshan ku yaal macnuhu waxa marka halkii milyan een oo shilin Soomaali aad soo iibsatay qiimahaasi waxaad aaminsan tahay inuu ku cidoono oo macnaheedu waxa shilin Soomaaligu oo macnaheedu waxa leeyahay qiimo badan yeelan doono een marka dollarka aad iska sii iibsatay boqolka aad iibsatay kadibna shilin Soomaali aad keensatay okay markaas aad waxaad maqashay een warheeda qiimaha een shilin Soomaaligu uu kacay oo 500 kun oo shilin Soomaali hadda waxa waaye 100 dollar waa halkii milyan suuq loo oroday kadibna 200 dollar ayaa soo heshay ilaa 500 kun oo shilin Soomaali wuxuu yahay 100 dollar mugti kadibna 200 dollar markaad abaareysatay aad waxaad maqashay shilin Soomaali qiimihiisu waa dhacay oo hadda waxa waaye een 200 milyan oo xitaa 100 dollar 200 dollar suuq geysay 4 milyan oo shilin Soomaali ayaa keensatay kadibna saas ayaad ku wadaysaa adiga qiimaha lacag lacagtiimadu dhacsan yahay ama macnaheedu maxaa lahayn in maraysa ama suuqa aan laga rabin markaas ayaad calaashan soo iibsanaysaa kadibna waatiibinaysaa marka qiimaha dhaco sala kale in waxyaabaha saameynta ku yeesho waxa kamida lacagta marka la soo iibsanayo marka la sii iibinayo sala kale hadii suuqa dawladdu iyo bankiga iyo dad badan ay ku jiraan oo ay iibsanayaan lacagtaas lacagtaas qiimaha uu sareeyaa marka ma soo iibsan karaysid een mana soo iibsanaysid marka asxaabay een waxa waaye marka aad isma suuqa laga doonayo oo dhimaankeedu u badan yahay oo macnaheedu waxa la kambaniyal iyo banks iyo dawladda ay rabaan qiimaheedu uu kacay marka markaas ma iibinaysid oo waa sell ayaa la yiraahdaa hadda technically platform code ama website code magilin laakiin sidoo shaqeeya een macnaheedu waxa la anaga saameynta telegram maxaan noogu reebo oo ku qasaarnay waa een su'aasha aan rabnaa ka jawaabno een khaltaas waatas marka dhibaatada ugu waxa keenay dadkan ay to kambaniyasha furtay een waxay balan qaadeen faa'iido dadka registration ay ka qaadeen lacag badan ay ka qaadeen een asxaabey arin ayaa xusid mudan marka ayagu marka ay lacagta ka qaadayaan oo 100 dollar ama 500 dollar ama 1000 dollar ay ka qaadayaan xafiiska fadhiyaan oo registration ka qaadayaan inadu waxa waaye asagu xor waa inuu lacagtaadi suuqa geeyo adiga baa sameysan kartaa marka computerka intaad tool fariisato ayaad adigu kaan xasan kartaa marka adigu waxaad sameeyleed ayuu asagu ku sameeyaa qofkan lacagtaadi ayuu ka qaaday magaciisa ayuu wuxuu ku furay account kadibna suuqa ayuu galiyay faa'iido iyo khasaare wixii ka soo baxayoon arkayaa
marka qof waa qof sax si sax u sameeyo adduunka inay ka jiraan tamdeesha noocaasi qofkaasi tu tuug maaha laakiin waa marka hore inuu ku cadeeyaa ku yiraahdaa lacagtan aan kaa qaaday account ayaan ku furayaa broker ayaan account ka furanayaa kadibna saas ayaan ganacsiga ku bilaabayaa marka macnaheedu waxa waa lacagta aniga hadda computerkan i hor yaalla waan furan karaa account kadibna macnaheedu waxa tan wixii dhan requirement-ka soo buuxiyo kadibna waan ka ganacsan karaa adigana lacag ID ba tusaale account-kaygu baan ku daray macnaheedu waxa la sarifkin horaan ka geliyay waa sidaas laakiin ayagu qalad waxay sameeyaan waxaa dhahan waxa jira guaranteed profit ayaa jira qaar kood waa wax guaranteed macnaheedu waxa la diri lacag intaas leeyahay ma bishiiba lacag $900 waana xaalad qadcan oo la isaga jeedo oo la fahmi karo marka ganacsi laga hadlayo waxa waa faa'iido qasaarinta baa leeyahay qofkiina tiraa waa walaan ma shaana jooga oo ganacsi aan ku gelinna lacagtaada ganacsi aan gelinaya kadibna wixii kasoo baxan sidaa keenaa insha Allah hadii leedmo adigana sidaa la soo marka hore sidoo shaqeeyaa process kasta loo maraa process kasta waxa loo maraa horta qofka raba inuu ka ganacsado shaqsiga wuxuu sameynayaa account iyo furanayaa account ka marka furto account wuxuu ka furanayaa broker brokers ayaa suuq ku sii xiran tusaale kale suuq waa suuq weyn oo international oo la yaqaano oo wax badan shaqeynayay laakiin dadka shaqsiga ah sidaan oo kale adigoo kale ma geli karin awood markii dambe ayaa waxa la sameeyay markii la arkay baahida dadku u qabaan inay galaan iyo inay lacag ka sameeyaan mujtamaca ama macnaheedu waxa la yiraahdaa dadka individualiska aan loo baahnayn ay brokers sameeyaan brokers waxa la yiraahdaa dad ay ku soo tabasulayaan tabasul waxaan u jeedaa calaashan dad ay la soo idin soo raacayaan adinka waa adinku mas'uul ka tihiin marka meeshaas waa meesha culimada qaarkood ay tiraahdaan waa xaraan tusaale kale lacagta amount kala lacagta lagu galaayo aad u fara badan tusaale kale $100,000 ayaa laga rabaa adigana waxa laga yaabaa inaad soo gasho $1,000 inaad ku gasho marka broker wuxuu ku siinayaa lacag dheeraad leverage ayuu ku siinayaa kadibna suuq ayuu ku gelinayaa $100,000 adoo kunkaagi dollar wadatay ama $100 wadatay mararka qaar marka waxa la yiri waxaadan lahayn ayaad suuq u gashay qof lehna aad ogeyn aadana khasaareynin marka culimadu waxay tiri $100,000 adiga ma lihidi maxaad suuq ugu gelin waa waxyaabaha qaar oo macnaha waxa lagu celeeyo macnaha lacagtan forex marka la sameynayo forex trade marka la sameynayo marka adigu broker ayaad furatay nin ayaad ku tabashay si raacday kadibna suuqa la tagay tusaale kale anigu sheekada markaan akhrinayo ama aan daawanayo ama aan baaro waxaan soo xasuustaa sheeko aan nin wadaada ka maqlo haddii gurgur celjo markaas wuxuu yiri wuxuu ka sheekeynayay nin burhaan leh oo sheeqa markaas wuxuu yiri sheeq ayaa jiray oo macnaha sheeqaas burhaan ayuu lahaa kadibna uu boobi jiray ama macnaha waxa baalo lahaa ayaa wadu aadi jiray kadib habeen kasta marka uu baxay wuxuu dhihi jiray ya xanaan ayuu dhihi jiray ilaahay magaciisa mid kamida sifooyinkiisa mid kamida ayuu ku duuli jiray markaas nin gacan yaraa waa wuxuu yiri warnii maan kula duulacaa markaas wuxuu yiri adigu nio anigu macnaha aqoontaan leeyahay iyo caqiidadaan leeyahay malihid lama duuli kartid kadib wuu yiri warnii ahaw anigu inaan kula duulaan rabaa marka wuxuu yiri anigu ya xanaan ayaan ku duulaa adiguna magaciiga ku soo duul oo ya hebel adigana igu soo raac markaas habeenkii dambe raacay ya xanaan ku duulay sheekh asagana magaci sheekh ku duulay hawada markuu maraya sheedaan u yimid markaas waxa uu sheegay yiri sheekhu wuxuu leeyahay maqli ismaa ya xanaan iyo leeyahay adigu magaala tamir hadii ninkaan magaciisa ku duulays kadib magaci ayuu ka lumiyay kadib ninkiin wuxuu bilaabay oo sheekh gacan yaraa waa asagana duulay inuu yiraahdo ilaahay magaciisa ku dhawaaqay ya xanaan yiraahdo kadib wuu soo dhacay ayuu yiri wadaadkaas inkastoo sheekh san lahayn wax jiraysan ahayn haddana oo aan calaashan wax sax inkaga dhigaynin laakiin haddana adigu kaliya suuqa ma geli kartid waxaad ku tawasulaysaa ama aad magaciisa raacaysaa broker broker kasta ayaa raacaysa marka adigu broker kaasuna suuq ayuu leeyahay marka aduu suuqa iskama aadi kartid waana broker ka raacdaa hadii kale waa soo dhacaysaa ugu sidii gacan yarihii wadaadka ayaad soo dhacaysaa marka hadii adigu aad macnaha account ka furato oo broker ka furato brokerku lacag ayuu ku siinayaa leverage la yiraahdo kadibna suuqa ayaa saas ugu ganacsanaysa okay marka soomaalidu waxay balaayo ku dhigtay dadkiina waxay leeyihiin waxaan siinaynaa guaranteed profit ayaan siinaynaa registration ay ka qaadayaan macnaha maxaa lahaayey qofkii registration ay laga qaadaya maba ahaanba calashaan waa its like lacag aad keysatay dadka qaar anigu oo meelahan jooga waan arko dhahay soomaaliyan lacag u diray hadda inta waddanka meeshaan waddamadii laga lahaay proceskan laga bilaabay ayuu joogaa ago kadibna soomaaliya ayuu lacag u diray oo company ayaa u furan qolooyinkaas kadibna wuxuu ku leeyahay waxaan helayaa lacag go-an oo $900 bishii haddii aan kun dhiibto haddii aan $5 dhiibto intaas ayaan helayaa wages waxaan sax ahayn waa waxaan macquul ahayn waa waayo qofku haddii uu ganacsi galo ama macnaha maxaa lahay sarif la noqdo maanta waxba soo weyn karaa soo ma hal bil uusanba waxba kusoo sari karinba marka qaarkoodna way jiri karaan kambaniyaal oo si sax dadku la dhiilgarayo oo yiraahdo waxaanay kato ama waa ku khasaari karnaa ama waa ku faa'iidi karnaa ama macnaha maxaa lahay saas aan noqon marka faa'iido ayaan isla arkeyna oo waxaan noqonaynaa profit and loss sharing ayaan sameynaynaa waa isla sheer garaynaynaa wixii faa'iido iyo khasaare yimaad inta waa isla sheer garaynaynaa laakiin haddaad tiraahdo qofka lacag go-an ayaan qaadaya lacag go-an ayaana siinayaa wax forex trading ka suurtagala maaha wax macquulana maaha midda kale forex trading marka lacag bedelayo tusaale oo kale lacagta lacagaha caalamiga marka laga hadlayo oo tusaale oo kale marka la yihahdo kale tusaale lacagta dowladda UK marka la yihahdo markaad intaad rabto inaad iska sii gato oo dollar aad soo gato halkaas saacada aad rabto inaad transactionka sameyso qiimo la yaqaan ayuu adduunka oo dhan ka jooga
marka aduu ma dhihi karaysaa adigu ma customize karaysaa kareysaa waxaad u maleysaa soomaaliya marka raggaas iyo siday ula dhaqmayaan forex training marka aan fiiriso soomaaliya ragga jooga oo ganacsatada ganacsiga ka furtay waxaad u maleysaa inay soomaaliya qiimihii maxaa maxaa inay ka bixiyeen soomaaliya adduunyada adduunka oo dhan isku si ayaa wax loo iibsadaa marka forex training laga hadlaa lacagaha loo kala iibsadaa laakiin ayagu waxay sameeyeen oo kale tusaale waxaad u maleysaa in soomaaliya sharci gooni ayay u samaysteen ama wax gooni forex training gooni ay u samaysteen tusaale kale waxaan arkaa kale tusaale kuwa furtay islaamic اما معنى هلاي حلال فوركس تريدين فوركس تريدين اما حرام نقني اما حلال نقني واحد دخل ما بجيران اما حرام يدر مود نقنيسا اما حلال يودر نقنيسا سيده ما حنويري حتى انا لو هذا الكمبيوتر كفرته بروكر يعني هذا كده مسوق يعني كلا سوما مركا ادي قفكه انت كمبني فرت كدها حلال واي انا اي ما بو السيم بروسيس يوم راه بروكر يفرنا يا كده في سوق كلا وحل اسكو هاي ولا هذا انا وحواي بروكر كان لعقته كسينايو ليفريج كان مركا بروكر يسوق كلا اما قف كليا هذا اما قف حفتي وحافيسها هذا ددك لعقته كشقينا مركا dadka soomaalida waxaad u maleysaa ama dadkeena soomaalida waxaad u maleysaa inuu gujaha wareeyay arintan oo ay jirto looga dhigayo calshaan mar mid xalaal inay jirto mid xaraana inay jirto mar macnaheedu waxa la mid dhexdhexaad inay jirto maya forex ama xalaal ayuu noqonaysaa ama xaraan ayuu noqonaysaa adduunkana qiimo go'an ayaa ka jiro qiimo markasta ma go'ana laakiin wuxuu ku xiran yahay saacaddaas aad wax iibsanayso sidoo kale hadda waxa waa aniga hadda meeshan waxay ii tahay 534 ayay ii tahay 534 lacagta UK marka iska iibiyo dollar la soo yiri qiimo go'an ay ka tahay qiimo kale ma iibsan karaysaa ama iska sii iibi ama soo iibi marka iska sii iibinaysana qiimo go'an ay ka tahay marka soo iibsanaysana qiimo go'an ay ka tahay hadda soo iibsanaysaa dad sii iibsanaysaa dad sii iibinaysaa marka waa inaad sidaa ogaataan qiimo waa qiimo fluctuation oo macnaheedu waxa la hayaa isu beddeli kara oo marba wax noqon kara iyadoo ay saameyn ku leeyihiin arrimo macnaheedu waxa la hayaa ama khususiyado aqoontaada ku saabsan ama macnaheedu waxa la hayaa external factors sidoo kale marka maanta shil Soomaali inta suuq geeyo suuq caalami ah oo ka soo qaad shil Soomaali ayaa geeyay dollar yaa soo gatay ama macnaheedu waxa la dollar yaa geeyay natsaale aan horaan ku joognay shil Soomaali ayaa geeyay dollar yaa soo gatay kadibna dawladda dollar iska leedahay wax ka dhaceen oo siyaasad la xiriira afkin biya ka dhacay macnaheedu waxa la hayaa scandal oo dhanka economic-ga oo macnaheedu waxa la hayaa ka dhacay musuqmaasuq dhanka economic-ga ayaa laga soo sheegay kadib dollarkii aan soo iibsaday qiimihiisa dhulka ayuu galay ama wax boost kareenaya waddankii dhaqaalihiisa kor u qaadaya ayaa la sameeyay ayaa dhacay halka ayuu aadaa marka waxyaabo waxa jira saameyn ku leh wadaadu control kooda lahayn marka hadii ay taarinta soo daa xalaal tahay oo kala tusaale waxaad u baahan tahay inaad dadka runtu u sheegto waadan dhihin calshaan qiimo go'an ku shan kun daa idibato percentage go'an ayaan ku dhufanaa tusaale kale waxaa jirta qolo tiraado la yiraahdo lacag aan ku siinaynaa qof keen lacag aan ku siinaynaa lacag aan ku siinaynaa lacag aad bixine qof marka keentana lacag ku bilaabanay wax ma caasin eedo malayna marka dadku waxay ku sameeynaayeen lacagtii hebel laga qaado ayaa hebel la wada siinaya bisha lacagtii hebel laga qaado ayaa hebel wax faa'iido laga siinaya bisha marka lacagtii qoloyinka hadda dhahayo lacag go'an ayaa bisha ku siinaya forex ka siinaya waxay u jeedaan lacagtii qofkan ay ka qaadanayay si siinaya waxa laga yaabinaysa ku gelinba wax la yiraahdo ganacsiga ugu gelin oo is account ku furanayay is broker gelin oo is waxa soo sameeyay marka waxaad u baahan tahay inaad iska ilaaliso wax lagu xalaaleynayo ama lagu xaraameynayo inta ma jira culimadu ama sheekhu wuxuu dhihi karaa tanna forexkan waa xaraan forexkan waa xalaal ma dhihi karo ama wuxuu dhihi karaa forexku waa xalaal ama wuxuu dhihi karaa forexku waa xaraan sababtoo ah wax adiga kugu xiran ma aha suuqan dad international caalami iyo bangiyada dhexe ee dunida kambaniyo waaweyn dawlado ayaa ku jira marka adiga wax saameyn kugu lama ama xaraan ama xaraanimadooda ama waxaad ka bedeli kartaa male xaraanimo iyo xalaalnimo waxaad ka bedeli kartaa haba yaraatay male waa suuq qof u furan oo aad adigu ama xalaalnimadiisa ku galaysid ama xaraanimadiisa ku galaysid marka yaa lagu dhihin xalaal forex iyo xaraan forex inaysa ku wareerin marka aan arkay kala tusaale kambaniyaal oo sawir laga soo qaado leeyahay waa xalaal forex kana waxa waa xaraan forex marka waxa suma jiraan asxaabay insha Allah hadii laayid mana hadii aad u baahantiin detail waan iska sharci doonaa laakiin horta marka hore waxaan rabaa inaan ogaado oo calshan baaritaan ku sameeyo culimada la weydiiyo haddaan insha Allah hadii laayid markaas hadii aan ogaado inay calshan wax la sameyn karo ay tahay oo diiniyan haboon ayaan insha Allah hadii laayid macaashira detail iyo technicality programska laga ganacsado lacagta laga sameeyo siyaabaha loo galo waxaan idin sharci doonaa hadii ilaahay idmo laakiin hadda wax ana ugu yeen xalaalnimada iyo xaraantinimadooda technical idin ma sharxi karo waayo hadii aan wax xaraan maanta waxa intan ku sharxo fisay intan ku sameeyo ku sharxo kiraado wax xaraan aan ku xalaalayo aniga ayaa calshan igu soo noqonaysa khayr badan ayaa inoo jeenaa saxaabay waxaan sidoo kale isleeyahay macnaheedu waxa la hayaa idin rajaynayaa inaad fahanteen forex waxa ay tahay siyaabaha loo kana kacsado iyo inuu san jirin mid xalaal iyo mid xaraana iyo inuu san jirin calshan qof lacag go'an ku balan qaadi karo faa'iido go'an ku balan qaadi kara oo yahay sida ganacsiga caadiga ah xalaa khasaare faa'iido inta bima karo khayr badan ayaan ku rajaynayaa walaalkayga والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.